qof dhac loogu geystay sidoo kalena lagu dhaawacay madaxa bustoolad lagu garaacay oo mindina loogu hajabay ayaa lagu soo waramayaa in si degdeg ah loo gaarsiiyay qaybta gurmadka degdega ah ee isbitaalka magaalada Oslo halkaasoo caawinaad dhanka caafimaadka loogu fidiyay. Dhibanahan ayaa lagu soo waramayaa in dhac loogu geystay sidoo kalena lagu handaday toorey isagoo sida uu qudhiisu sheegayna lagu garaacay madaxa bustoolada kaasoo takharo iyo dhaawacyo u geystay. Dhibanaha ayaa isaga booliska la xiriiray markii uu dhibkani soo gaaray oo ay tuugadii ama burcadii hubaysneed misna tooreyda iyo bustoolada wadatay ay goobta ka dhaqaaqeen wixii ay doonayeenna ay ka qaateen. Waxaana lagu soo waramayaa in ay booliska si degdeg ah goobta ku soo gaareen goobtaas oo ahayd santarka magaalada Oslo. Waxa uuna sheegay taliyaha howlgallada booliska Roy Legengen in ay hadda baaritaan adag ku hayaan ayna dabagal ku sameynayaan raggan dhaca iyo dhaawaca u geystay ninkan dhibanaha ah ee lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Oslo. Wuxuuna sheegay taliya Legengen in ay hadda ku daba jiraan inkastoo uu qeexay inaysan ilaa iyo hadda gacanta ku soo dhigin dambiilayaasha dhibka u geystay ninkan misna dhacay dhaawacana u geystay. Waxaana lagu soo waramayaa in kooxaha burcadka iyo sidoo kale kuwa dhibaataynta ku haya dadka ay ku sii badanayaan magaalada Oslo iyadoo loo adeegsanayo dhalinyaro noocyadooda kala duwan. Dhibanaha ayaa booliska sharaxaad faahfaahsan ka siiyay sida loogu geystay dhaca iyo bustoolada lagu garaacay oo aanan lagu ridin iyo sidoo kale tooreyda ay wateen ragga dhaca u geystay iyo dhibka ay u geysteen. Baaritaano caafimaad oo lagu sameeyay iyo daryeel caafimaad oo uu helay dhibanaha ayaa kadib u suura gashay booliska in ay ka qaataan faahfaahin. Waxa ayna taliska booliska magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway ku waramayaan in ay hadda baaritaan dabagal ku hayaan dhacdadan foosha xun ee ka dhacday bartamaha magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkoran uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdullaahi Shiine.